faahfaahinno kale oo dheeraada ayaa kasoo baxaya wasiirkii amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Janan oo maanta ka baxsaday xabsi uu kaga xidhnaa magaalada Muqdisho, halkaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya uu bilihii u dambeeyey u xidhnaa iyada oo ay dowladdu qabatay sannadkii dhammaanaya 2019 xilli uu sii socday dalka Itoobiya. Wasiirka ayaa la sheegay dhowr maalmood ka hore in xabsigii uu ku xidhnaa laga soo wareejiyey iyada oo lasoo dejiyey guri ku yaalla hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed agteeda, halkaasi oo la sheegayay inay ku ilaalinayeen laamaha ammaanka. Waxaa jirtay iyadana shir toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Boosaas oo ay ku yeesheen madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo si weyn u cambaareeyey mar kale xadhigga ay dowladdu u geysatay iyo jeelka uu ugu jiro wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan. Waxa ayna dowladda Soomaaliya si rasmi ah uga codsadeen in ay xorriyadiisii u soo celiso wasiirka. Warar kale oo soo baxay ayaa waxay sheegayaan in maalmihii u dambeeyeyba ay jirtay waanwaan ballaaran, taasi oo la rabay in lagu sii daayo wasiirka iyadoo dowladda ay dad madaxa odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin ay qaarkood kasoo jeedaan maamul goboleedyada ay ku codsanayeen in la sii daayo wasiir Janan. Inkastoo aysan jirin xog soo baxday oo ku saabsan inay dowladdu aqbashay arrintaasi ama ay wax ka ogolayd, balse wararka ayaa waxay sheegayaan in codsiyaal tiro badan oo iska soo daba noqnoqonayay ay jiraan, kuwaasi oo dowladda lagaga codsanayay inay xorriyadiisii dib u siiso wasiir Janan oo iyada u xidhnaa bilihii u dambeeyey. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in sababta wasiirka looga soo qaaday jeelkii uu hore ugu jiray in ay ahayd arrimo la xidhiidha waanwaanta dowladda iyo u dhaxaysa dadka doonahayay inay ku guuleystaan sii daynta wasiir Janan. Ilaa iyo hadda ma jirto sii dayn rasmi ah oo ka timid dhinaca dowladda Soomaaliya, balse waxaa la xaqiijiyey inay socotay waanwaan ballaaran, taasi oo la rabay in lagu sii daayo. Laanta afka Soomaaliga ee v o a da oo arrintani ka hadashay ayaa waxay sheegtay in ay jirtay waanwaan tiro badan, taasi oo la doonayo in wasiirka lagu sii daayo. Laamaha amniga ee Soomaaliya waxaa keliya oo ka hadashay tan iyo ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska qaranka Soomaaliyeed General Zakiya Xuseen Axmed oo sheegtay in uu baxsaday wasiirka iyada oo shacabka Soomaaliyeed u dirtay fariin ah in ay soo qabtaan hadday arkaan wasiir Janan ama xog ku saabsan ayna lasoo xidhiidhaan booliska. Waxay intaasi sii raacisay in wasiir Janan loo haystay dembiyo kala duwan, kuwaasi oo waaweyna una waddanka ka galaya. Maxkamad waxaa jirtay horey ay dowladdu u soo taagtay wasiir Janan. Maxkamaddaasi ayaa waxaa lagu sheegay wasiir Janan in uu galay dembiyo tiro badan oo kala duwan, balse si rasmi ah looma shaacinin dembiyadaasi tirada ay leeyihiin iyo waxa ay kala yihiin. Baxsashada wasiirka ayaa waxaa ka hadlay dad kala duwan xil dhibaan fiqi oo ka mid ah golaha baarlamaanka ee shacabka Soomaaliyeed ayaa sheegay in dowladdu laga yaabo inay khiyaano ka wadato oo ay doonayso in ay disho ninkaasi, sidaasi darteed ay leedahay uu baxsaday, waxayna doonaysaa dowladdu in ay toogtaan kadibna ay dhahaan laamaha amniga oo raadinayay ayay ka cararay kadib rasaas lagu riday ayaa ku dhacday, sidaasi ayuuna ku dhintay. Dad badan ayaa aad uga hadlaya baxsadka wasiirkii hore ee amniga Jubbaland iyada oo dadku ay qaada u ku tahay. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa waxaa jeel ku yaalla magaalada Muqdisho ka baxsaday 3 xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo qaar ka mid ah ay ku xukunayeen dil toogasho ah. Haddana waxaa baxsaday wasiirkii amniga ee Jubbaland arrintaasi oo ah mid la yaab leh isla markaasina shaki weyn abuureysa. Horey ayaa waxaa loo sheegay xubno ka tirsan booliska Soomaaliya inay dowladdu u xidhxidhay 3 xubnood ee ka tirsanaa Al-Shabaab ee ka baxsaday jeelka dhexe ee magaalada Muqdisho. Haddana lama garanayo waxa ay dowladdu ku macnayn doonto iyo sababta keentay in uu baxsado qof ay sheegeen inuu dembi weyn galay gacanta dowladdana ku jiray. Waa arrin halisteeda leh haddii ay iska baxsanayaan dad dhibaato badan geystay oo la doonayay in lagu fuliyo sharciga waddanka iyada oo loo raacayo kiiska loo haysto. Inkastoo dad badani ay ka taagan tahay wasiir Janan oo dad badani ay qabaan in lagu xadgudbay, haddana si kasta oo ay tahay dowladdu dembi ayay u haysatay. Waxay dadku rabeen dembigaasi in la cadeeyo oo wixii sharciga uu siiyo wasiirka la marsiiyo ama intii dembiga lagu waayo in si madax bannaan loo sii daayo, balse wixii sidaasi u dhexeeya ayaa lagu sheegay in ay tahay mid madow tiro badan. V o a ayaa iyaduna waxay ka diyaarisay warka kan. 30-kii bishii Agoost ee sanadkii tagay ayaa laga soo qabtay garoonka Aadan Cabdulle wasiirka amniga Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa wasiirka soo farta kuna eedeysay in loo haysto dacwado,
حرق وسيرك وخاصود ويقار كميد هيداها وضوضة حقوق دادانها او شاكتين وسيرك وقلفا دنبيا دي واوين قانت الدولاد ايو كجرة تانية مركاسي وخانا قانت كو عيال اذا مادا امنق الدولاد الصوماليا ايه هيداها قرصورك دولاد الصوماليا ايه شاكتين هرق اندو انتاع الدالد سوح لوغا ويديد دنبيا الله يستو وسيرك امنق الجبالان عبد الرشيد حسن جلن حرق وسيرك وخارو عن باريي مامولك الجبالان وسيرك اها سيدو كلانا وخا كسو هرجي سحرق وسيرك مامولك بنتلان سيدو كلانا لبدا مامول ايا سوو جير اصو سارا ورصحافة كد البنيين ان لتفيد داي وسيرك امنق الجبالان عبد الرشيد حسن جلن او دولد صوامال يخرنا بل صورارك لدوان ايها شايد عادة فيه او ايه ايا شايد ايا ان وسيرك امنق دوان لغا صو سارا حبسك وكو جري لغونها يقوري كود وحارونتا يادا نبسوكي دقارن كي كل ايه مقدشو ما انت ايه دولد صوامال سر رسمي وحقي جسي ان وسير جلن وكب بحثاق عانت الدولد qoraal ay soo dhigtay bogga Twitter-ka ay ku sheegtay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya in gacanta dawladda uu ku jirin wasiirka amniga Jubaland Abdirashid Xasan Jalan oo dawladda muddo dheer u xirna sidoo kale xogay heshay daada VOA ayaa u xaqiijiyay in maalmihii la soo dhaafay soodeen dadaal lagu doonayo in lagu sii daayo wasiirka amniga Jubaland Abdirashid Jalan dadaaladan waxa waday saraakiisha maamulka gobolka Gedo oo maalmihii la soo dhaafay kulamo kula qaatay Muqdisho madaxda dawladda Soomaaliya saraakiisha gobolka Gedo ayaa maalmihii la soo dhaafay kulamo kula lahaa dawladda Soomaali magaalada Muqdisho waxayna hadda dib ugu laabteen gobolka Gedo iyadoo weheliyay saraakiil sarsalo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dawladda Soomaaliya wari si faahfaahsan kaga mahalin qaabku ku baxsay wasiirka amniga Jubaland Abdirashid Janan balse waxaa la xarinay talay ku hoggaanka ciidanka booliska Soomaaliya janaasakiye si ay wax kaga weydiinaan arintan balse kama jawaabin taleefannada danka kale ururka ahlus sunna wal jamaa'a ayaa iyaguna maanta waxay soo bandhigeen xil dhibaato cusub oo ay yeelanayso maamul goboleedka galmudug wararkii u dambeeyay ee naga soo gaaray magaalada dhuusamareeb ayaa sheegay in ahlus sunna wal jamaa'a ay maanta ku dhawaaqday liiska xil dhibaato cusub oo gaaraya ilaa iyo 69 xil dhibaato ahlus sunna ayaa ku sheegtay xil dhibaatadani in ay yihiin xil dhibaatadii labaad ee maamulka galmudug waxayna ku biiri doonaan 20kii hore oo ay ahlus sunna sida uu sheegay gudoomiyaha ahlus sunna uu xil saartay soo xulista xil dhibaatada iyo xalinta khilaafaadka maxamed yahya faarax talaabadani ay ahlus sunna qaaday ayaa qayb ka ah khilaafka ka taagan doorashada galmudug waxaana hadda muuqatay in magaalada dhuusamareeb ay marti gelin doonto laba doorasho iyo laba madaxweyne sida uu sheegay maxamed yahya faarax xil dhibaatada la soo xulay ayaa dooran doona gudoomiye iyo labadiisa ku xigeen kadibna waxaa loo gudbi doonaa doorashada madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa cabdiqaadir sheekh xali kulmiye xoogsade ayaa loo doortay in uu noqdo gudoomiyaha ku meel gaarka ah ee baarlamaanka galmudug garabka ahlus sunna wal jamaaca maalinta khamiista ayaa la filayaa in ay magaalada dhuusamareeb ka dhacdo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo ay qabanqaabadeeda wadaan taageerayaasha dowladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha xaaladda maamulka galmudug ayaa noqotay mid cakiran waxaana laga cabsi qabaa in ay galmudug yeelato saddex madaxweyne marka la fiiriyo sida hadda xaalku yahay maadaama madaxweyne xaafa uu isna gaalkacayo ka wado howlgallo uu ku dhisayo maamul cusub oo ay galmudug yeelanayso dhanka kale maraykanka ayaa sheegay in ay qasab tahay in doorashada galmudug laga qayb geliyo mucaaradka inay qayb ka noqdaan dowladda maraykanka ayaa u muuqatay inay ka hor timid qorshaha ay dowladda soomaaliya ee galmudug ugu qabanayso doorasho madaxweyne oo aysan qayb ka ahayn mucaaradka qoraal la soo dhigay barta twitter-ka ee safaaradda maraykanka ee muqdisho ayaa lagu sheegay in safiir dolan yama mutwa uu la hadlay ahlus sunna wal jamaaca oo ka mid ah dhinacyada diidan doorashadaasi qoraalka ayaa lagu yidhi hanaan siyaasadeed oo mid ah oo laga wada qaybgalo waa waxa ugu wanaagsan galmuduga waana oo muhiim mustaqbalka soomaaliya qoraalka ayaa sidoo kale lagu xusay inay qasab tahay in hanaanka ay ka qayb galaan mucaaradka iyo dhammaan cid walba oo ku lug leh siyaasadda arrimaha galmudug mucaaradka waa qasab inay ka qayb noqdaan hanaanka lagu kalsoonaan karo hoggaaminimada dhabta ah waa in la ogaadaa wada hadal iyo isu tanaasul hadalkani kasoo baxay Mareykanka ayaa imanaya iyadoo guddiga doorashada galmudug ee dowladda ay taageerayso ay qorsheynayaan in berri ay qabtaan doorasho madaxweyne oo ay ka qayb galayaan xubnaha dowladda taageersan dowladda ayaa wadata musharax Axmed Cabdi Qorqor
hasayeeshee waxay sidoo kale diiwaan gelisay dhowr musharaaxa oo magacu yaala, kuwaasi oo isugu camiraya doorashadaasi. Dhammaan musharaaxiinta miisaanka culus ee galmudug ayaa ku gacan sayray hannaanka doorashada ee maamul goboleedka galmudug qaabka ay u wado dowladda Soomaaliya. Wararkii u dambeeyey ee ku saabsan baxsashada wasiirkii amniga ee maamul goboleedka Jubbaland oo maanta duhurnimadii ka baxsaday jeel kaga xignaa magaalada Muqdisho. Taliye ku-xigeenka booliska Soomaaliya General Zakiya Xuseen Axmed ayaa barteeda Twitterka ku shaacisay in xabsigii uu ku xidhnaa ka baxsaday wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Janana. Taliyaha ayaa sheegtay inay ciidamada ammaanku ku raad joogaan Cabdirashiid Janan oo ka baxsaday halkii ay ku xirtay dowladda Soomaaliya, inkasta oo aysan faahfaahinin ka bixitaanka qaabka uu baxsaday. Wasiir Janan ayaa la rumaysay inuu ku xirnaa guri ku ag yaalla xarunta Nisa oo 5 maalmood ka hor loo soo wareejiyey isaga oo laga soo saaray xabsigii uu horey ugu jiray. Taliyaha ayaa dadka shacabka ka codsaday inay laamaha amniga ku soo wargeliyaan haddii ay arkaan wasiir Janan ama ay helaan xog ku saabsan. Bishii August ee sanadkii 2019 ayay ahayd markii wasiir Janan laga qabtay garoonka diyaaradaha ee Aden Cade, markaasi oo uu safar uu Itoobiya ugu socday ugu tegay magaalada Muqdisho. Wasiir Janan ayaa lagu soo oogay dambiyo badan markii uu dhowaan ka soo muuqday maxkamad, inkasta oo aan faahfaahin laga helin maxkamada intiisa. Zakiya Xuseen Axmed, taliye ku-xigeenka 2aad ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa sheegtay baxsashadaasi waxayna tiri sida tan: wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Janan ayaa saaka ka baxsaday halkii uu ku xirnaa. Hay-adaha amniga ayaa ku raad jooga inay gacanta ku soo dhigaan eedeysanahaasi oo loo haysto dembiyo kala duwan, shacabkuna ay soo wargeliyaan haddii ay arkaan. Sakiya ayaa tiri ninkani wuu baxsaday, waxaanan u baahannahay inay lala raadiyo booliska oo ay shacabku garab galaan. Dhanka kale, xildhi waafiqi ayaa 3 su'aalood ka keenay baxsashada wasiirkii hore ee amniga Jubbaland. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo kamid ah xildhibaanada sida weyn uga soo horjeeda siyaasadda dowladda Soomaaliya ayaa 3 su'aal ka keenay baxsashada wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya markii horeba soo afduubatay wasiir Janan aysan ogeyn halka lagu xiray, isaga oo shaki geliyay nolosha wasiir Janan. Nin la soo afduubtay markii hore guri aan la aqoonin ku xirnaa, xaalad uu ku sugnaa aan xitaa reerkiisa ka warhaynin, in maanta la yiraahdo waa fakadaya waxaa ka dhalanaya su'aalo badan. Kow, intaana loo sheegin fakashadiisa, ummadda loo sheego xabsiga uu ka xirnaa oo sidaasi u fudud in laga baxsado. Labo, ayaa mas-uul ka ahaa wasiirkaasi lasoo afduubtay oo loo xilsaaray ilaalintiisa? 3, ma dhici kartaa in warkani baxsashada loogu marmarsoonayo in la khaarijiyo oo saacadaha soo socda ay Zakiya mar kale noo sheegto asaga oo sii baxsanaya ayaa askartii ceyrsanaysay ay xabado ku rideen? Saas ayuuna ku dhintay wasiir Janan. Waxaa asaga oo nool afduubtay dowladda federaalka, waxaana asaga oo nool laga rabaa dowladda federaalka wixii intaasi ka soo haray waariyadii raqiiska ahayd ee kooxda Filla Soomaaliya, ayuu yiri. Faahfaahina kale oo dheeraada ayaa kasoo baxaya wasiirkii amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Janan oo maanta ka baxsaday xabsi uu kaga xidhnaa magaalada Muqdisho, halkaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya oo bilihii u dambeeyey u xidhnaa iyada oo ay dowladdu qabatay sanadkii dhammaanaya 2019 xilli uu sii socday dalka Itoobiya. Wasiirka ayaa la sheegay dhowr maalmood ka hore in xabsigii uu ku xidhnaa laga soo wareejiyey iyada oo lasoo dejiyey guri ku yaalla hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed agteeda, halkaasi oo la sheegayay inay ku ilaalinayeen laamaha ammaanka. Waxaa jirtay iyadana shir 7 lasoo dhaafay magaalada Boosaaso oo ay ku yeesheen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo si weyn u cambaareeyey mar kale xadhigga ay dowladdu u geysatay iyo jeelka uu ugu jiro wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan. Waxa ayna dowladda Soomaaliya si rasmi ah uga codsadeen in ay xorriyadiisii u soo celiso wasiirka. Warar kale oo soo baxay ayaa waxay sheegayaan in maalmihii u dambeeyeyba ay jirtay waanwaan ballaaran, taasi oo la rabay in lagu sii daayo
wasiirka iyadoo dowladda ay dad madaxa odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin ay qaarkood ka soo jeedaan maamul goboleedyada ay ku codsanayeen in la sii daayo wasiirtanan inkastoo aysan jirin xog soo baxday oo ku saabsan inay dowladdu aqbashay arrintaasi ama ay wax ka ogolayd balse wararka ayaa waxay sheegayaan in codsiyaal tiro badan oo iska soo daba noqnoqonayay ay jiraan kuwaasi oo dowladda lagaga codsanayay inay xorriyadiisii dib u siiso wasiir janan oo iyada u xidhnaa bilihii u dambeeyey wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in sababta wasiirka looga soo qaaday jaalkii uu horey ugu jiray inay ahayd arrimo la xidhiidha waanwaanta dowladda iyo u dhexaysa dadka doonahayay inay ku guulaystaan sii daynta wasiir janan ilaa iyo hadda ma jirto sii dayn rasmi ah oo ka timid dhinaca dowladda soomaaliya balse waxaa la xaqiijiyey inay socotay waanwaan ballaaran taasi oo la rabay in lagu sii daayo laanta afka soomaaliga ee v o a da oo arrintani ka hadashay ayaa waxay sheegtay in ay jirtay waanwaan tiro badan taasi oo la doonayo in wasiirka lagu sii daayo laamaha amniga ee soomaaliya waxaa keliya oo ka hadashay tan iyo ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska qaranka soomaaliyeed jenaraal zakiya xuseen axmed oo sheegtay inuu baxsaday wasiirka iyada oo shacabka soomaaliyeed u dirtay fariin ah in ay soo qabtaan hadday arkaan wasiir janan ama xog ku saabsan ayna lasoo xidhiidhaan booliska waxay intaasi sii raacisay in wasiir janan loo haystay dembiyo kala duwan kuwaasi oo waaweyn uuna waddanka ka galay maxkamad waxaa jirtay horey ay dowladdu usoo taagtay wasiir janan maxkamadaasi ayaa waxaa lagu sheegay wasiir janan inuu galay dembiyo tiro badan oo kala duwan balse si rasmi ah looma shaacinin dembiyadaasi tirada ay leeyihiin iyo waxa ay kala yihiin baxsashada wasiirka ayaa waxaa ka hadlay dad kala duwan xildhibaan fiqi oo kamid a golaha baarlamaanka ee shacabka soomaaliyeed ayaa sheegay in dowladdu laga yaabo inay khayaano ka wadato oo ay doonayso in ay disho ninkaasi sidaasi darteed ay leedahay wuu baxsaday waxayna doonaysaa dowladdu in ay toogtaan kadibna ay dhahaan laamaha amniga oo raadinayay ayay ka cararay kadib rasaas lagu riday ayaa ku dhacday sidaasi ayuuna ku dhintay dad badan ayaa aad uga hadlaya baxsadka wasiirkii hore ee amniga jubbaland iyada oo dadku ay qaada u ku tahay toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa waxaa jeel ku yaala magaalada muqdisho ka baxsaday saddex xubnood oo ka tirsanaa ururka al-shabaab kuwaasi oo qaar ka mid a ay ku xukunaayeen dil toogasho ah haddana waxaa baxsaday wasiirkii amniga ee jubbaland arrintaasi oo ah mid la yaab leh isla markaasina shiki weyn abuureysa horey ayaa waxaa loo sheegay xubno ka tirsan booliska soomaaliya inay dowladdu u xidhxidhay saddexdaasi xubnood ee ka tirsanaa al-shabaab ee ka baxsaday jeelka dhexe ee magaalada muqdisho haddana lama garanayo waxa ay dowladdu ku macnayn doonto iyo sababta keentay inuu baxsado qof ay sheegeen inuu dembi weyn galay gacanta dowladdana ku jiray waa arrin halisteeda leh haddii ay iska baxsanayaan dad dhibaato badan geystay oo la doonayay in lagu fuliyo sharciga waddanka iyada oo loo raacaya kiiska loo haysto inkasta oo dood badani ay ka taagan tahay wasiir janan oo dad badani ay qabaan in lagu xadgudbay haddana si kasta oo ay tahay dowladdu dembi ayay u haysatay waxay dadku rabeen dembigaasi in la cadeeyo oo wixii sharciga uu siiyo wasiirka la marsiiyo ama intii dembiga lagu waayo in si madax bannaan loo sii daayo balse wixii sidaasi u dhexeeya ayaa lagu sheegay in ay tahay madmadow tiro badan v o a ayaa iyaduna waxay ka diyaarisay warkakan